saad ogtihiin shanti sano oo hadda la soo maray oo dawladdeedii hadda taymkeedii uu dhammaanayo dawlad cusub laga dooranayo inta diru magaceedu wax badan buu soo jiray laakiin inta Mandera County uu ka jiro oo uu ka aasaasmay oo diru isqabsatay waa shantaas sano saad ogtihiin way deganayd odayaal bay lahayd laakiin magaceeda kumana aanay shiri jirin waxna laguma weydiisan jirin Soomaalida degan ayay ku qaybsanayd oo wax la lahayd laakiin ayadoo beel ahaan iyo dir ahaan isu qabsata oo magaceeda wax lagu weydiisto oo magaceeda isku qaaraanta oo magaceeda meel ku wada marta waa shantaas sano alxamdulillaah ninkaas aasay oo ugu horeeyay waa ninka hadda hadlayo idin hortaagan ilaahay fadligiis koorkeedii maqnaa oo ingiriis ka tagay oo atada ahaana sifada ayada ayuu ku soo baxay oo hadda koorkeedii bay ku taagantahay ku shaqaysataa oo ay ku tahay beesha shanaad cid caawa martay ay ugu tahay ma jiro sagaalka location ee Mandera County sagaal guddi bay ku leedahay oo la shaqeeya chiefyada oo magaceeda ku fadhiya oo ay ku goosato sharciga oo xuquuqdeeda ku masala alxamdulillaah alxamdulillaah raggii ka soo shaqeeyay hawshaas oon ama shacabkii walaalahaana ahaa oon la nooleyn aan u kaashanay ama dowladda xaggeeda aan u kaashanay oo gacanta naga siiyey oo arrintan nala dhaqangeliyey kow xaaji maxamed xaaji cukaash baa ka mid ah waqti badan buu ku bixiyey hantina wuu ku bixiyey adkaysin badan buu ku bixiyey gacanta ugu weyn buu ku lahaa waa ku mahadsan yahay waa ku mahadsan yahay u celiya mahadda allah ka soo keen inay maanta intaanu meeshaan isugu timaada dir ah oo magaceeda iyo koodkeedu ku fadhido ku wada socota oo lagu codsado oo marti muxuu ahaayee loogu yahay codkeeda iyo waxaan sawtkeeda iyo kuraageeda kow buu ka ahaayo raggi sababay buu ka ahaa sababta uu aabbaha uu ahaa soo ma mudna inaan u amaal celinno oo siino codkanagi sidaa uu uga shaqeeyey soo ma mudna codkiina ma siiseen ma qaadeen saad u qaadeen u fuliya insha allahu ku soo dhowow ugaas waana muxuu ahaay musharax waana caaqil waana da siduu u sheegay waa runtii nin hadda maanta hanti u baahan maaha hore u tabcaday alxamdulillaah dhulkan aan dhex fadhidaan oo dhan walba idinka jiro oo deerkiisa wareegsan halka albaab laga soo galahay asagaa iskale ilaahay ka soki in ka badanna wuu leeyahay dadkiisuna waa sidoo kale alxamdulillaah ilaahay baa bad iyo beerba u beeray waxaa weeye marka baahi uma hayso laakiin wuxuu u adkaysan waayo usoo istaagay wax uu ka tabahayo xaquuqaho ka maqan dadkiisa iyo deegaanka waa ku garab taagannahay soo kuma garab taagnin insha allahu tacaala waxaa ku leenahay ugaas ku soo dhowow codkii walaalaha waad heshay amaal bay kugu siinhayaan waa kugu garab taagan yihiin ilaahayna insha allahu tacaala waxaan ka baryayna weydiisanaynaa in alla ku ansixiyo alla kugu soo bixiyo horta dir intaan maanta meesha timid oo basa ma aha dir waa badan tahay inta maqan iyo inta joogtaba horta annagaa wakiilka ah haddii ilaah yidhaahdo inta maanta meeshaan timid iyo inta maqanba waxaan rajaynahayaa xaaji maxamed xaaji cukaash ina maanta wuxuu ka codsaday inay qaadaan haddii ilaah idmo inay qaadaan ayaan insha allahu rajaynahayaa war xaaji maxamed xaaji cukaash oo taariikhdiisina akhriyey rag badan oo annaga naga mid ah oo hadda maanta meesha fadhiya ee cuqaasha dareed ka mid ahna insha allahu ay siiradiisa ay noo akhrin doonaan horeyna aan u ogeyn oo taariikhdiisa horeyna lagu akhriyey
إيران قانو وواحا ونغا عصالي MCA ونغا عصالي التونشيب إيران قانو دري انت ماشا فدلاي انت مقام بانو وكيلكا سو ديارو منين سو ديارو منين واما سنتهين كهورتو لنكان كورق من عكاش يالا دا من هو عكاش واما قشيني عكاش يالا دا مدى مركان كقدبو وحان لهي سخراوين وحيترا صفلاس هي جير دبله وركان غيرنيسين دوغ عدان را ابا موقته هذا الكامي قالنا قلتي واه هيلي ام بعد رتا جير دكبله هرتو ما انت مدحتني ما دونينينه محمد عكاش هدو سو غلا وانن الحمد لله عده كمد اه كلمه دبان دربان او ييرا مدحي كره ان وحو او ييرتي ولااليس وروحاني ويدينا دينت اسلامكا نينكا ولالكا مغاك محل داب يا رشيد هدو اني ان او ييرو او ولالانهي علم علم هبل ان سكونهي ما حد عنيسا ان كوسينا ان بالدها ما اوغي اسو دوي مي سوغا يا ها ما عكاش مرتا انك مركا كورا نسي ماما ندي كربا ورسين اسكو اسكولا قبانان دهينا ما اوغي كورا نسينا ما دحاي وركا ما فهمتين مركا وحان لاي قف والبا قف والبا ان اوميشان جوغ او عيد كميده قفكا او كورغيسا او يران رغان بدن او رغ بدن او معلمين اوميشان جوغ او دوكسيال يا مدرساي معلم شيخ عبد الله استاك بارك الله شيخ عبد الله استاك نكاس الا بقول يكونتم بو معلم ويه ما فهمت وحا كميده شيخ محمود او معلم محمود نكاس اسره دوكسي وا الا تضواتني حوغه بهايا والدينتو دراي سومالي وا تقانان اه وا يعني لبا كيل حن كو سو قاتي انتان عده كل ودا معلمين وا مقت عده دراو كيل حودا دمه وبان ريسي شريد يوك ده علوم ده ونون راب الله كان مركه وحا وي ان اريد كان هو دي ما ارتو يا marka waxa weeye meesha raga culumada ee intaas oo dugsi intaas oo macallimiin hay ani ma faano hadda en waxa akhriyaa kitaaban akhriyaa kitaaban dadu akhriyaa en inta ani hadda kulix ugu taxan waxa weeye konton waa ka badantay marka dadka macallimiinta waxaan leeyahay qofka ugu yar en waa inuu 100 laga helo gabdhaha midda ugu yar waa inay 5 qof laga helo intaan oo marka laga helo qofkiiba en hadda dadka marka sax u fiiriso bal konton ka soo qaad kontan oo mishan ma qayn qonayaan ha ma waa ugu yaraan baa inuu ma faano marka markay inta qof walba waxa laga rabaa in ninka ugu yar oo jabay inuu shan qof keeno inta naga maqana suu sheekha noo sheegayna en dir intaan ma aha maanta hoolkan waa yaab ilaadi loo yeeri lahaa marka ani waxaan ku soo gabagabeynaya en سيدي waxaan leh halko cida reebo aan dib ku qabna jiray markay adoo afka beeshan ku hadlay hadda en marka kursi heshaan luqada bedelisan afaan afaan Soomaali in beeku marka markay dadkan hadhow ridi imaadaan gafanaha markay ridi imaadaan maartay MCA ga marka luqada aan loo bedelan marka waxaan ku soo gabagabeynaya insha Allah in arintan aan isgarabsana wuxuu yiri waxaan ku soo gabagabeynaya warkayga calculationka waxa way wuxuu yiri waa ku rabaa mi irabtaa kala marortaana la yiraahay warkay maqashin waa ku rabaa mi irabtaa kala marortaana la yiraahay marka barakallahu feekum waxaan ku soo gabagabeynaya barakallahu feekum waa mahadsantiin gabdhaha khaasatan en aan ilmaha ka soo tageen sidi waxaan ku leeyahay kura kale ahmed gawar kalena ku seenayna idan dirti leera oo taaga uu ka shabaal weyn ay kale yihiin dadkii weynaa horto hadda in ka soo ugaas kala as jireen kuwa soo qoola soo low ii xamsi ii ma barkay kolay ii kan idinku ma ka masuulay laakiin waa jid waqti oo kenya ay qofi tobi kiimaada aso mari karana jir nindira jirday wobiga gadigaas
هرد بوري على الكيني قف كي مركز الزوب بحي بيرت عكاش على الكيني وجرناي ماشي كود انتي لان توبي كي مدو انت اللي قمدي ووين بيا كجر بيرت عكاش لحد هذا اللي قدو قرد أدرك عكاش حقي سلاي سيقا هاونا حريسي قف كي صورت ماشي اللي قدو قبرقاس مركو نولاينا عدها مبلا ووصوب بحدين محمد عكاش إذن إقادة سيدن لهاي علماء الليدهين عامة الليدهين دلنيرا الليدهين مامويل الليدهين وقاس كين وافد يا انت اللي دين كوير ورقة من وقتك والس لحق لها يا محمد وقاش من لا قادين ما قادين ما شاء الله مركا انك هذا البدن ما قادين وفر حسن ما انت سيدة وفر حسن هاي غير الله اذن سي وانا كل شيء دونا دقيقة دو قدام بيزا تاونشيب ان شاء الله اني مشان تاقنا كوراغاد وحنا حقيجينايا انو ادو كوغو دحا ويلل يري يرو قرقروح بدنا كله تاغن لكن ما سوونايان ما نقان مبان ميزا وانا ديبن غريي نوغو يمادن كاركود وراقود وا اني ورت ديب بدنا ان قبا غرا ايغو غورو مورلا ايغو غورو دغودي ايغو غورو سوت ناك جبرائيل اي قبانا نهي اي مندرا وحنا ملينا ناكتي كو غاري ودي هل خبر ايغو هريس وما مغودو لا دحاي ما مقوده ايغو ريس ايدو مندير اكاونتي كجيرين غاري تاكسي كمجيرين حتى مزيغان وحو كدواجي ماما حمزو ناكتي دريد واتنا ماما حمزو عاد كل عيسا بتمن ليد واتنا ماما حمزو عاد نوخا قبني ايدادي انواي هاد ماشي ما دانا ويلكم ماشي كم غناتنا هادانا ويلكم قبرتي دريد وضحيبين دريد كل عيسا بتمن ليدين واتنا مركز سودة واذا